maanta waxaan doonayaa islaanta aniga ila daa ee baraha bulshada igula tartamaysa badawga si dhoohane dhoobadu ku taalna waadigan ku dheehane ka dhuraaya hadalke goormaad dhaqaaqdeed dharka horta ina yahay oo weliba beriga hindiga iyo marta maraykanka iyo cid tini charles baabadee noo joogtay naa raggu waa horor jaano horaa looga maraayo hog dheer baa la qotaayo ayuutaa la galaa na waxaan ku idhi ninkaagaado sariir la jiifa adoo qaawo sawir hala gelin waxaasoo dhan meel buu ku haystaayo raggu waa horor jaano maalintaad isdiidaan unbuu saaxa wada ku soo odhanaya waxaasaan ummadda ka hayna unbuu odhanaya adigoon isagayn wataa lagaa tukaansanayo ee hadhowna lagu leeyahay wallaahi video duuba maan ka haya waa soo dhig la walaala soo dhig intaa bilaash bay ahay lacagtii lagaa cunay soo dhig baad markii horeba odhan lahayd bismillaahi raxmaani raxiim asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu waxaana wanaagsan daawadayaal meel kastooad nagala socotaan waa barnaamijkeena kaftan iyo kadiis oo markaasi ah barnaamij aanu marba idinku soo qaadno qofka caanka ka baraha bulshada hadduu yahay siyaasi youtuber iyo weliba dhalinyarta imika aadka caanka uga ah aaladda tiktoka maanta barnaamijka daawadayaal waxaa igu martay faadumo ibraahim ismaaciil oo ku magac dheer falanqayso islamarkaasina bulshadu ay u taqaano ugu horeyn faadumo kusoo dhowo c b a t v aad baad u mahadsantay saamiya adiga iyo c b a iyo barnaamijkaagaba oon aada u daawado dhammaantiin aad baad u mahadsantahay waxaan u malaynayaa waxaad soo wadataa faadumo waa tuma faadumo waa miskiintan ku hor fadhida maxaan ku idhaahdaayey dee nolosha adduunkuna intaa way isbadbadashaa anigu halkanaan ku dhashay ku koray wixii waxbarasho denina adduunka ma soo koobeyn igu filan waxaan isleeyahay waad baratay mar haddaan biyaha ku cabaya dee dal iyo dibadba meeshii aan tagana waxbarashadii iga kala gooday xilligii dagaaladu dee dhulkan ka dhaceen meel waloon tegayba waan kasii kororsaday waxaan ahaa eenu dadkii dhulkan markuu dagaalku ka dhacay qacararay ee qaxay muqdisho tegey muqdisho haddaan tegayna dagaalkii labaadee kale halkaa iigu dhacay ee soomaaliyaba ku kala qaxday 2019kii waxaan ahaa dadkii diyaaradihii soomaaliya ee somali airlintii qaxayay de dad baa ku qaxay oo ku yaacayay moogtahay waa la kala boobayo dee nabadgelyadu markay hallowdo yani wax waliba waa dheg la qabta ma laha dad galab yaacaya unbaan arkay anigoo bas madiine u saaran oo kadinka eriboorka aanu marayno markaasaa la yidhi oo de madaafiicda dhaca iyo waxa dhacaya ma malaysan karto dhulkaas isuu gariiraya xaguu tagaysaan baa la yidhi oo de way baxsanaysaan balanna dadkii baxsanayu ma geeska raacay diyaaradaasi way nala duushay laakiin transit kumay socon xataa talyaaniga nala sii fadhiisatay switzerland bay nala tagtay switzerland markaanu ku degnay oo diyaarado kale somali airline tu leedahayna eriboorka gees laga dhigay hase noqotee soomaalidan de iminka badhaysaha noqotay may ahayna soomaali la jecel yahay oo yacni markaa dee dunidaba qaxuntigeedu ku cusub yahay ayaanu ahayn diyaarad baa naga qaaday aniga iyo soomaali kalo fara badan waxaanu ka degnay canada magaalada waxaan adu gobolku wuxuu ahaa ontario magaaladuna waxay ahayd toronto ma garanaysi markaa magaalo kale oo iyaduna waxaa jirtay xagga xuduudka u dhexeeya gobolka new york iyo waxaa darisa iyo ontario ayaa darisa halkaa waan gaadhay laakiin markii aanu meesha tagnay qaxunti baa nala qoray adigu xitaa cunto bisil baa meelna noogu karin jiray mararka qaarkood markii dambe qof walba xoriyadiisa loo sii daayo laani wax la yidhaha laani baa laysiiyey oo yacni aanan sharcigii xitaa hoose ku qaadanin marka anigoo magaaladaydii dee intii aan aqaqaanay markaa aan socodka igu bartay qof qof soomaali oo markaad in badan socoto ayaad qof soomaaliya arkaysay midda kale english dad xitaa dhulkan ku baratoonood markaa ka qalin jabin intii halkan aad buduu baraha ku lahayd dibadda kama shaqayso moogtahay kanadana waa luuqad qaybna waxay faransiiska haysan jiray qaybna ingiriiska ayaa imikadan xukuma boqoradda guud ee waddanka xukuntaana dee waxa weeyaan kuweyn elizabeth iyada iyo australia iyo saddexdaa iyo uk saddexdaa boqorada ingiriiskun baa u wada boqorada haddana mid walba uu madax banaayaho lacag gooniya iyo wuxuu leeyahay ra-iisal wasaare gooniya moogtahay marka halkaa markay marayso ayaa subax aniga oo meesha webiyadaa ku badan webiyay leeday markaa oo webiyada wada barwaaqo nimcadu isdul baxday waxaanay leedahay meelahadii qadoohood halkan
ila dhaqtarkii weynaayo kalo iska banaan oo waxa jira in geedo waaweyn iyo kuraasi iyo wax iskaga wada dhaxrakamiin oo la iskaga nafiso yani dawad dad nolol iyo raaxo isugu tala galay waxa jirta fooqyo dhaadheer oo xafiisyo oo dowli ah laakiin qof walba markuu buuq yar dareemo uu ka soo baxaya halkaas uu ka fateeri ka soo qaadanaya kursigan iyo miiskan isku rakiban ee geed koostiis iska fadhiisanaya cidiisi buu la hadlaya cid ka kaciyo ka dhaqaaq midna oranaysa ma jirto marka cid la sheekaysta ma jirto afna ma garanayo suma garanaysiin walaal isma faaniye dabadeedna intii yareed ha wariyoodi iyo waxaan xitaa ha wariyoodan qudheeda ayaa marka ingiliishka rasmiga ah waa lagu dareemayaa afrensiiskii sabaa sababiyan tan lafteeda waa lagu dareemayaa inaan aad u dhalan oo qof jajabsanaya aad tahay marka gabadh baa meel ku fadhida geed yar jirridii bartanka laga gooyay oo wabiga gargarkiisay fadhida marka wabigana iyada in yaro wado oo cagta saa loo mariyo ayaa iyada xaggan ka xigta bal aniguna xaggan banaaneed dhirtiya waxbaliba ka xigaan mar maan soronay anigoo wabigii saan u daawanaya ayaan luuq yaraa marisay intaanan horta iyadaba gaadin bay igu tiri sabaa marka saan ku tiri sabaa sababiyan waxay igu tiri nabaday anna waxaan ku tiri waa la fiican yahay adigu ma fiicantay maogtay markan in yar cagta dhaafiyey unbay gabadhii iga soo dara jeesato saalihii unbay tiri waa mar kale nabaday anna waxaan waaniga imika walaal ku salaamay toban dhagaxoo daran duuriya dam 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 waa ta igu garaacday alla yaa muslinaay alla yaa badoodnahay bari siitaana maxaad ahayd waa buu cadaan naagtu waa cadaan mugtay gabadhii aniga iyada ma isqabsanay dad baa meesha iskaga soo dalxiisay dhulka iska joogjooga markaan aniga iyada isqabsanay intaa qaylinayo ilaa carada malihii qofkan cad ma garanayo waxaan ay igu dhagayba mada anu wasasanay weligii qof cadday iguma dhigin carab dhaan noqote annagio isa isu haysana unbay dalla waa dhulkana dadkana buluq buluq udaa mane maahe waa dad sportif ciyaarsaan bay ii wareejiso webiguma saa igu dhex tuurto iyadiyo xiimaysana way iga soo dababowday gabigayga intaa laabtayta iga fadhiisatay biyihiisa igu xujisay biyihii bay dulmaray xalla wixii ummad ku dalxiisaysay meesha eedda u soo dabaal tagtay axad bay ahayd ayaa gabadhii iga dulkicisay anigoo naqaskii igu dhegan hoode biyihii toban goor liqay ayaan meeshii ka iyo layga soo saaray shaqsi soomaaliya meesha soo kaoosan guuri waarii qabta naagta waarii qabta naagta stationka ii geeya stationkii walma stationka yacni waa dee saldhiga mogtay adii kale boosta ii geeya war boosta ii geeya sinba laygu yidhu adi maxaa meesha ku soo mariyay dadkaa maryaanu kamideyn gabadhan loobama soo dhawaada way waalantay unbaa layidhahda maxaa meesha ku soo mariyay naag waalan baad meesha ugu timide haddaanay nafta kaaga goyn ilaahay ugu mahadna anigoo biyihii dhoobaday saa u wada galay in la qof wabi lagu dhex tuuray baan ahay ayaan waxaan ku iri aan ka soo baxay gurigii baan ima anigoo daandaana oo gebigayguba naqasku igu dhegay meeshan unbaan idhi meeshan unbaan isidhi sida laguugu galay keedi fayoobaana muxuu ku yeeli kii waa laaba sidan ku yeele markiiba xafiiskii waxaan tegay arrimaha qaxuntiga iyo dadka socotada migrationkii baan tegay laantii kale qaxuntigiina lagu wareejiyey baan tegay mar raba baan ku dhaanu soomaaliya igu celiya ee celiya maba arki karaba xataa waxaan karaya kolkii inaan ka tallaabo xuduudka wuu ii dhowaayay oon maraykan iska galo waan karayay hadda ma garatay maba joogayabaan caradii bay qaatay xamar baa layga dejiyey xamar lafteedii baa layga dejiyey sidii bawda waysa soo ma garanaysi xamar baan ka degay waxaan soo raacay kolonyadiina cumar odagii cumar cataqaali uu soo raray ee soomaalidii ee waqooyi u dhalatay ee soo maraysay baledweyneiyo dhulka dabeetaba rafaadkii baan haddana cagta soo geliyey baledweynaan soo marnay adigo etoobiyaan soo marnay laba bilood baan usoo dhaxnay ilaa iyo maanta laamayaa la sameeyo rooga dee etoobiya marka dhex socoto berigaa bilo dhan baad dhexaysay marka daarta faadumo wataaso rafaad iyo wax walba lugta way soo gelisay ma garatay daal yoo mal dacas way kan faadumo intee leeg baad joogtay muddo intee leeg baad joogtay kanada may lix bilood kamay badnayn ha lix bilood oo dan raashinkaagi iyo noloshaadii oo dhan waxba aanad ka warwareen ayay ahayd maanta masladay talow yaa dib kuugu celiya wallaahi imika dad badan oo annagiina halkaa way joogaan soomaalidiina wata sida ayaxa ku noqotay aad iyo aad waxaan u xiisayn lahaa inaan joogo laakiin waxaanan mararka qaarkood haddana aanu idhaahday inaanaad joogin baa kuu haboon waa meesha haddaad adigu ilmahaad dhashay ayaa ka odhanaya hooyo waxaan jecelahay waxaan dareemayaa inaan gabadh ahay waa nin inaan hooyo gabadh noqday baan dareemayaa
ما علاش اسكا صادق بي اورنسا مقتاي وا ميشا انكو اركاي دقمدا ماركي ان ددكي دوكا جوغي لو شيكشيكايستاي ان غبدن لا قبا ان نكيدو قبا een haday doonta ninka la iska keensan kareysa marka nacmeel mid ilaadiya ilmahaaga hada isqabtaana dawa lagaala wareegayaada way Soomaad garan oo Faransiiska mooyane dhulalka kale oo dhan ee Yurubta ubadka waa lagaala wareegay ila iskaandaneen fiyanka ay ku diidan hooyadii indhan dhowriyo 20 jir ah adiga ka weyn bay imka hooyadeed oo tidi ma laha inaad bukratay baan ku eegaya gabigeediba dawaatay imka lugtaana wax lagaga xiray imka xabsi ba islaantii ligeeyaan u maleeynaa waxa tir hooyada way faraxmaysaa waxyaabaha noocaas ah dhaqankaas ka jira laakiin qof walba hadana iimaankiisa isaga ayaa isku seeya marka waan iska joogi karay aan fulayad baanay walaal waxba aan dhisin han cabsooday maalintii hadii ilaahay dadii bixiyay dad waxa jira wabiyadaba la raaciyo ama aan iyagu garanayn inta iska galaan de ku baha ama meelahaaba lagu dilo marka in gabadhu waxay qaybta faransiiska waxay ahayd luqadda faransiiska ku hadlaysay markana waxa la yiri way masayrta masayr baa waala waxaan da masayrka soomaalidu ma ku aqaanayn waala naagoode haddaan kana miyu waala marka in intan badanay waxaan iska baranaan u maleynayaa deen xaq ay baraha bulshada imkayn iska aragnay laakiin muddo dheer waye faadumo in inta badan waxaad falanqaysaa arrimaha siyaasadda caan ku tahay arrimaha ciyaaraha arrimaha bulshada iyo waliba caalamka maxaa ku fududeeyay horta waxaad ogsoonaataa qofku waxaan isaga ku jirin oo hobi ahayn meel ma marin karo bariga hore meel aan wax marin maanaan hayn ma garatay imanka san meel waxna marinaanu helay anuu wax badan BBC oo aanu dhageysan jirnay meel wax laga darsado may lahayn iyaduna baa noo warami jirtay taa warkeeduna wuxuu ku yaalay magaalada London oo adiga iyo anigu toona hadayn ku xanaaqnaa lama saari kari jirin dabadeedna waxay yiraahdeen noo soo diro codad iyo qoraal wixii aad haysaanba marka laakiin cod umbuu ha taleefanka yar caadiga ah lagu diro in dabadeedna taleefanka baan codka ku diri jiray waxa inta fatira ka ahaa in laanta af Soomaaliga BBC madaxii telefishinka BBC ama sawiriyihii hore ee wakaaladda irin qaramada midoobay u qaabilsana Farxaan Maxamed Timcaale imikana ah afhayeenka xukuumadda reesa wasaaraha Soomaaliya Samad Garan markuu fikradahayga arkay uu soo qaatay markii dambe wuxuu gartay inuu doodahay soo galiyo halkan ka soo aan baxay waa BBC laakiin baraha bulshadu waa shalay wixii 2017kii ka dambeeyay unbu barahan bulshadu inagu xoogaysteen dabeytana qof awalba meelaha iska muquuranaysay unba halka ka soo dhaxbaxay leedahay maanta waxa ii saamaxay inaan waqtigan caanimadeeda ku soo beegay waa baraha bulshada laakiin inaan hiddeela yeesho oon isuba qaato in dadu qof dooda gali karto waxa iga dhigay Farxaan Maxamed Timcaale hadaan u farxaan maalintii hiddeeladan ii gelin rabbi baan ku dhaartay ina maan muuqdeen anu meel kasto aan maray maxamed farxaan maxamed timcaala laabtayda ku tagaan ma garatay waay cidiba imay barateen hadaanu BBC oo adduunyada warka caalamiga looga dambeeyo oo faadimo kaliyo dhac kaleedahay wax dumar ah marka laga tago dumarada lagu soo qaabilada doodaha iyo wixii kale ama dan kale looga baahday gabadhiisa soo tagto habeen iyo maalin bay istaan bay ahay faadumo ahayd farxaanna laabtayda igu ma caburinne bannaanku soo muquro aqoonyahanada waaweyn sida Sacad Sheekh Cismaan Qaliinlo oo kale Maxamed Cali Qayro oo kale dadkaas soo miidan Maxamed Maxamuud oo kale iyo ila dood gelin jiray markaas aan oran jiray waxa hadaan silbada bal xijiya marka waxa weeyaan in raka khabiirsan marka meel laga shaqo weyn aad iskaabise marka anigu meelaha saan ku soo caan baxay Hassan qotee imka siyaasadii waan ka baxay inta soo dhan siyaasadda waxaan u dhex muquranayay waad ogtahay oo imka konfur markaynu eegno imka waliba waxa barigi dhaweeyay imka aad u shidnay waxa had iyo jeer dee adabkii aan aad gakabaha ula dulmari jiray Hassan Sheekh Maxamuud iyo Roble iyo Saciid Dani aniga kolka heelu ah farmaajo le deysta isaga ayaa dan idin ah dalkan isaga dhistay dabadeedna anuu ragga markan de ku kacsanahay waad ogtahay marka hawiyo daarood la eego Soomaali iyaga ugu badan moogtahay boqolkiiba 90 aniga ila duubnaayeen dadka isku aragti baan nahay dadka Budland oo kala Saciidani uu ka dhashay haddana markan Saciidani ku raranahay faadimo waa arinteed isagana waxa inta ilaa xamar baad la hadli jiray waxa oran jiray anaga soo tirnay adoranina
هذا وادك وكذا شيء يعني قبل يلا دكومي تلح تجين بكردين تاعي بقول كي بطبعاً بقى أنا جاي أمي أفلق الدنيا ما واحد طوران هاي رابن لكن تتكاس قاشان كودن كوحن بارسنا وحاسودن وكو دولي ما قرر نسا حسن نقطة يمك وحن وجه هاي حاجة نوتيه صدق كعين مركه وراء عرقت الشعب كوحي هاي دعرقت السياسي واسكولين عنه هاي لكن مركه وحي ضد لغية قلنا يعني الشعب فرها لقى شيء خنتي مركه بوحي موقتة إنا خطر الصوم موقتة أنا آني قد سدي أنا ما ضحك لو أقف فكر لي منشري أما أوفرن قين شرين أنا أوفرن قين شري هل كان أنا يجي صورة قلين أو كان سوق هذا ما كله أنا كرير خي يجي أنا قد نوتشي ده مركب واحد شري واحد كوكو اللي فيه مساعدي قاموا بيكاسه واحد يجي سوق قاضي تات كي يجي شعب كم مرة حطين نقدين تات سياسة كل شقيسته أو سياسة جينا بري مركب لما تا يجوا إسكه الشيني يعني أو ضرك سايق وقامي سايستا هبنا ضم ضرك سايق وهالشيسة dadkii la waad inta wala soo aasay waxaan u haystay dadka shacabkayga Soomaaliland in ay ka ilbaxeen siyaasiyiin ku duulaba oo ay cod ku aarsan karaan kay rabaan cod ku keesan karaan Soomaad garan marka shacabkayga waxba ka qaban kari waayay shacabkii baan uga tanaasulay siyaasad sababtoo ah waxa weeyaan guriga ku nooshay guriga kala kuula mid maaha anuu gurigayga inuu afkayga eersado waan diiday afkaygi waan kala aamusay laakiin halka waxaan uga mahad celinaya حكومتي سومال لانا كلا دنبيي مع حكومة دنمان تشوكتا انتا صوردن دوديو مرنبان ودي كونفرو كان معلوم قول شعب كوحي ورنشرين حاك عقلا وينو خلق هوني نا افريكي نو قوحي قابان ورنشرين وحي قو ورنشرين شعب كسوسا معها معلوم قول حكومة دا انكي التليفان لايما صودرين اللايما ارنن ناوا محي وحانا تكو هاد لسا والله انا اللي ارن أبان حتى فرماشة وتاجرية هل مالن فرين لي ما صادرين مركا حكومة دي سومالي لان سومري ده ما انتظ ويجا حرية حلال لكن وحن وحبك هو ذكر واي وشعبك هي سومالي لان مركا لي هنشبو الشعبي هنشبيو الرهب اللي هبل كوكو فلان يوح ما هو ذكرها مركا وحين أنا كنا حضان وان كرا إنا وحي يجو قنصدان وح كدرنا كيانو أو ده ما هنكو ده هذا أي إيران كيانو لكن أنا فريد كون نقضي وحل كي وطل كي جدي إنه هذا الكلام يكون بربرو وانتيدي وحمد حي سارا وأن شعله هاي إنه إسامحان سياسة دواء تقارنايا وحيلة كلا شيء دشو لكن صاحب تنمي شوكتا أنا ملا وبريبة عدو إذا كو إسكوا هشين كرتان إذا كو شلا هشين سحابة بريك اللي تكرتان إن مركا وحن شيء جا يوم سياسة دو إنه عدو تنمي على هين أنا أنفرماش ما شاء الله شعله شخص يجي كسور شيء دنا أو كوك على الله شعله وحن دونا يحل كانوا إنه إسامحان سعيدني iyo xasan sheekh maxamuud iyo ninka roobla la yira xumaani ma jirin walaalkiin baan jeclaa inay ida saaraan idinkana koox karun bay idin taageereysay laakiin intii duqaad iyo samir aad ila haydeen ee maalin qurux hataa idaan i jawaabin aydan oran faadima hal la dilo ee shacabka Soomaaliyeed boqolkiiba 99 aa garbahooda ku duulay waxa ay cadaatay in qiyamka siyaasadeed shacabka Soomaaliland looga ilbaxsan yahay in ay dadka Soomaaliyeed xaq qiyamka siyaasadeed nooga bisliyeen nooga ilbaxsan yihiin maanta hadaan xamar ka dago in Xasan Sheekh Maxamuud hortagi karo oo cidii qabsan ba garanaya Soomaad garan hada ma garatay halkaanse sharaf bay ahaan lahayd haday xukuumadda idii aamusiin lahayd oo oran lahayd maxaad u hadash wallahi magac ku heli laha oo looran laha Faadima dawladdiiba u hajabtay لكن مع الأسف شخصيات قبيلة استع أما الدنقارة إيه جنايا أي سياسة دي هو ييجا آموسي هذا لك بدن ده أنت هك هذا لك بدن واحد شرى رميه بالشدة واحد شرى شعيلك واحد أول با حضرة شيء نساء إما كأن كوجو أجناد هملا ده دي هيك سجاجويا فاضل محلك يكون ضم بين نساء ما دنك يرميها بالشدة ما دنا حاجان كود ضم بين لاهي باكرن ونفط بده ينتسين ولا نساء لاهي بقياس كرا لكن أنا جا أرميها بالشدة يجو نعكس تيهم ده أكا واضح فاضل ما واحد كده واضح سين دنك كلا دنك شعيل كي أرميها بالشدة دنك استوى سياسة ده كبدين شعيل كسر تسوتي هرتا شعيل كدوني ده عيدان شعيل صمر ما شرته ضدنا ويقرصان وضدنا ويعطيستان حسن نقطة أرتا دوني ده ويسوت الشعش هيو دائما كبا حدا ينان كل قال يشعل سوكين شرن ما ينان صفرني دير السلام على هذا وضل ما وضل مرهن مركا وحوين شعل كورت مو بدني هاي لكن شعل كان نفسيا كأه هذا قف كوجلا كان هذا يشعر ما حدا دك كور ريبا وك كوهر جلي هاي ككوهر جلا ده وابد هاي سام حابت كشيك شيك سمعت كرن إن إمك وحنا ركمل هم بوك شعل على الغفرة
لكن وحن مقلا شعيل كايجي شعيل الدايدي وحن مقلا وحن الله إريادة هو صلوتك وبوك هل يفسدون حكمة دي سنة حالة أخرستو وأيوه حتى واحد شراء ده ده نسبق قبيبا ماشي إسلا إيمانا يورني وشعيل كايجي برينين إسكورسنا الله كران marka aan ugu jacaylkaygi horta hadaan deemaanta waaya ilaa imka jacaylkaygi aan calafka u helay kamaba sheekayn laakiin ku weeyaan ku soo turunturooday dad badan haday doonaan ay qarinayaan qaarna kaba warameen hadaan anigu ka warama anigu 12 jir ah ayaa inaan aanu saaxiib nahay bo nin jacalatay dabadeedna waxay iigu dhiibi jirtay kolba warqada u geebay oran jirtay anna ina ninka warqada u geeyoon do hor fariistaba ama hor tagaba ceebay aan dareemay sawir bay igu dhibtay sawir kale todoba cishaal la soo jiray halka wax laga gali jiray calay aboola iyo fooqan imka een daryeel la yiraahdo ka horjeeday in Umar Haash dabadeedna wallahi een dabadeedna markay todoba cishaay ku jirtay maalinta ay dhibtay waxay ugu tiraada u geey waxba imka shaqsiga magaciisa soo qaadanayno dabadeedna intan gaaru wadi jiray uma dhiibo intan jeexjeexa ama sawirki tuura iskaga tagi jiray marka muxuu ku yiri maad u tagtaa waan u tagay oo muxuu ku yiri wuxuu yiri anaa way manaya been ba sheegay barigii dambe bal amarka ilaahay maalin aan iyadiyo gaariga ag mareyna un buu yiri saharay wayna saharay la yiraahda kale igu dhiibeen wuxuu yiri go'a iyo dhirka walaalii Soomaaliland dad isbarto dhalinyaro aanu hayo waa darawal een dharkii baan qaadno guubay la hadh dharkii kale intay Soomaaliday aniga ii soo dhiibtay guubay la hadh habeen iyo maalin way barkanaan jirtay gabadhii baan jeestaas ku diri jiray naaya akhas ale waxaan jeclaaday waxaan jeclaan ninka go'soosi ku warin jiray waxay halkii martaba maalintii dambe anigoo tukaan dhex jooga ayaa nin waxa soo galay aan qiyaastii aan u dhow 12 jir baanahay aan imanka qiyaasayo halkii uu 14 jir ahaa tukaankii buu ku yiri saacada halka ay suud saacadii bay inantii tukaanka haysay ka qaaday anuu ninkii markaan saa weeyay ba dhac qalbigii bay dilacayba waan ka heshay waan ka helay wuxuu xiray macuus yar oo gaaban iyo koorka weyn tukaanka ninkii way igaga dul dhacday isna uu gaari buu leeyahay haasan noqotay markaa waa jiilaan oo biyaha booyada la dhaaniya dabadeedna tukaan buu fariistaa tukaankii ugu horeeyay Hargeysa caana buskud la ridqo hadda waa mashiinkan caanaha lagu shubo ee lagu ridqo iyo buskud abu walad loo jiro tanag lagu keenay jiray kan imka kartoon buu ku jiraa wiil yar baa ku sawiran ka tanag baa lagu keenay jiray iyo caanahaas la isku ridqo jiray tukaankaas uu fariistaa tukaankii baa maalin walba soo gala markaas aanu ilaa isaga u doon leeyahay waariya koob caana buskud ay ridq waa la ridqaa inta kulba uu caana buskud ku ridqayo waxba ma sheegay in tukaanku fariistaabo qolada ku qayisho weeyaan aniguna waa anigan deeha ku maqlaa islaaha ka soo daba baxay moqti waan iga war caana buskudka ay ridq waa laga ridqa waan baxa halkaan markan si socdo saydoyma waan soo daymo wax cadibayga ma soo daba baxin koobkii baan gidaar la fariistaa waan cabaa haddana waan soo noqdaa war koob caana ay ridq sawtii imka lagu ridqay dad dad baa lahayn aan u geeyay haddana ay ridq waa laga ridqa inta hadalkaan dheereynaya markii dambe waxaan arkay inaan u soo baxay si Allah saan yeelo wan garan waayay marka ninka haaskiisu wuxuu degan yahay meesha la yiraado saaray oo u dhaxaysa kala bayrka iyo gabile mii beeru ku leeyay halkaas reerkiisu degan yahay hablisi carurtiisa ba ilaaleeg barad jacayl ku in ajeeb yahay waaniga marka qolo halka salbateer buu la gali jiray guri buu la gali jiray nima salbateer moqtay dabadeedna galabtii marka meelaha toddobada tahay waxay fadhiisan jireen albaabka hortiisa galab walba si hormar soo hormar si hormar soo hormar waxa kale oo jirtay farmasiiba ka soo horjeeday farmasiiga ma galab walba ku jiraada markaas umbay iguna islaama faadumo nabadina aad ayuu umbay igu jiraada ana nabad umbay ku jiraada waxan koroon tukaankan gala farmasiiga san ku adawada jilbaha ma haysan ma sunbay igu jiraada nayna yar baba tee jilbana kuma xanuunayaan arayoyday baa noo soo diratay naga yibiya taka ka garaac ay u geey markaa halka mar dhaxdan ku tuura barigi dambaan inaan qaali la oran jiray ka dhimatay Allah u naxariistay Allah tashaday waxa la hoowan jiray shalmado saddex faraq leh oo daba dheer iyo laba hareerood leh oo yar culculus soo raama laha ay ku tirinay ahay na qayla gardhaweysa kadinka intaynu saa isu kaabada isugu xuqno uu shalmada sidaa dhaho markuu halka fadhiyo la eeguna indhaha wax kaga sii hadal baa furmay baytir soo ma kadeedin
وانيك سيدي يلانو قعنت ببببب تيهي سي مشال مضي قادو وووووووف واح ومن داك قسي هلا الله قبتها مبويلو وما حيبو حان داك نقود فتي واروح عن عيال السوق انك تشلا فضل نور ديكي بلا انك وحو نقوم بري وركا سنبا الله الله وين انت يدي فاطمة ورابا يلان فاطمة ويان انك تشلا فضل نور ديكي سانية الرواية دي مكور وركا انك دايا نقوم دوني نوابا نتشبن ناي ولا علي لاي بالله تالله وحبو يقود فتي سلدك هلا لقيه saldhigow barigaas waa dawladda dawladdi militaryga ahay dadkiiba way ka cabsoodaan saldhiga qof walba wuxuu igu yiraahdo naqalada kugu dhacday miyana tar shaqo saxaq ahay namiyad waalan tahay namnimel kale xira doonaysa marka suban marka la yar maslaxeen arkade ee lagu yiraahdo dawaan ku ducaynaa adeer waan ku ducayn waxba noqon may sida iska tagaan arkade aniga oo faramaran inaan dhaqaaqayo un baan ilaada maya maya saldhiga hana la geeyo anigu may may yeelayo wallahi may yeelayo saldhiga hana la geeyo Samaad garan wax la wadaba nimankiiba markii dambe gacanta ay qabtay waa la iga keyay magaalada waxa la ii bilowday inay ma jirto tabadeedna tukaan buu hadana fadhiisan jiray gabadh aanu la waran jiray inantii aan saaxiibka aan baan ku haysta tukaankii baan u galaan ku yiraahdaa ayaahay hada waa ninkii ma fadhiyo ninkani tukaankan uu fadhiistaa naagtan xun buu malaha doonayay huruf naabala walaal biskud naga iibi anna waxaan ku maqanay tii la socotay indheheeda bal inay huruftamayso marka dibadda u baxnaan inaan aniga ku yeegina mabaad huruftamin de maxaan ilaada gabadh waxba baan namay oranay dig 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 labadayadiiba istila naa waxa sheekadii socotaba ninkii gaarigii buuri buu saaray haday booyad ahayd wuxuu u baxaa wajale aroortiina wuxuu ka soo qaadaa haruur iyo dumar haba suu qaadi jiray awowgay baan ku dhahay awow allah wax yar ku shaqaystay si garkiina ku noqon maaye oo beertii baasayd iyo wixii awow inuu ku noqdo marabe lacag yar ku shaqaystay si awow waxan kaala baydhaya noloshayda iyo iskuulka iskuulka inta waan ka tagay ma garansa si xoogaabaysi waaniga waxan ku yiri haan ku shaqaystay oo lacagtii aan ku shaqaystay lacagtii bii si gaarigi galabnimaan halkan ka raacay wachaale weeyaan cid kama aqaan magaranaysa kolba xafad baan ku yidhaa meel siixiyade ila magaaladii waan ku cusboo magaranayay markii dambe laakiin cid baa ibaxo hablaan isbaranay marka haruurki yara anigu waa shan galaan ama saddex galaan waxa sitaa tunkan soo marka maxaan sameeyay galabtii markuu baxayay kursiga isaga xiga ee kursiga gaariga shirku waa saddex sabaxyadii hore kursiga isaga ku xiga ayaan fariistaa dabadeedna ka kala daaqada xigana qof kale qofkii soo kireysta sidan subax walba xaggaasan ka soo raaca galabtiina xaggana ka sii raaca dadkiiba xitaa waxa kirishbay u ah nin ay naagtiisa walaalayihiin waxaasi ma muuqdaan dadkiiba igu yidhaahdaa na qofkani ma siiga baabuur ba inaade galabtiina way sii saaran tahay casarkiina subaxiina way soo saaran tahay waxna cidna uma sheeganayo wuxuunu yidhaa alla inaad eertay waa nagi barigii isku dhacnay aabbahaya isku dhacabo waa aniga halkaa waxaan kuri iska fadhiista maalintii dambe unbaa kala baydhka dee raashinka iyo dadkaba waa la dejiya waa la baadhaa aniga intayd waa dhowr galaan cidina baadhan maysa de waa wax yaroo dee waa la miisaamaa waa la cashuuri jiray intii aan ku maqnaa dhulkii unbaan soo noqdayo bartii anigu aa fadhiyey ee darawalka ku xigto naaga fadhido ree kala baydho kala baydh naga soo raacday markaasuunba laygu yidhi asuma naaya ahe indhahaygiiba markiiba siglan bixiyey naaya ahe naaga kursiga ana fadhiya iga soo dego kan soo fadhiiso naaya kaadiga lacag baan ka bixiyey adaad fadhiisan isa kaa fadhiisa unbay tidhi gaariga ma lambar baa kuugu dhegan nawaaay lambar baa gaariga kursigan noogu dheganaa anagana nagu ogyahay kursiga anagu baa sii kiraysano soo kiraysane noo badne miyay iga yeelaysaa isna wuxuu yidhuun inaad eertay soo fadhiisa halkan kan caadiga daaqada xigaba iska fadhiiso maalin dambe mucida kaa fadhiisan mayse ilaahay baan ku dhaartay anigoo dhiigaygu boqol yahay ayaanu hargeysa soo galnay soo maad garan gabadhii canab baa loola jiro waa la culloobay magac canab la yidhaaho dhan baaban la culloobay anigoo jacaylkayga halkaa maraya adduunka ilaahay oo kadeedkii adduunka isugu ka yimi oo hoteel halkaa ku ooli jiray oo magaalada ugu shidnaan jiro caanaha riyaha ku ooli jiray habeen walba isaga daraadii ugu casho taga unbay habartay sacuudiga ka timi habartay bay ka habartay unbaa tiriyay ina maray waxaanu soo eegaynaa abtigay oo baar dheera jooga waa meel baar dheera leh xuduudka kenya soomaaliya buulaha unba xagaa kasii xigta xisaabiye guudka ah unbay tiriyay ina maray abtigaa baanu soo eegaynaa iyadana waa walaalkeeda moogtay halkan ba gaariga kaxaysa allaahu nabi ilaah baan ku dhaartay waran way igaga adkayd
maalintii halka aan ka baxnay markaa xamar baan laba bilood joognay oo fanaanadii weynayd ee Allaah u naxariistay Zainab Haaji Cali Baxsan waa yaa meesha gali jirtay moogtay markaa imika adduunka bilaa xigmad buu noqday nafsigaad gashaabaal in waa dambuu kugu gadootaa intaa uu ku daba Gambia gaadna ka yahay waxaad geysatuu ka guraa gooriya ayaan waxaan garanayaa inanka markaa aduu alnahaayo inankii jacaylkiisa halkaas ku soo iloobay markii dambana isaga oo reerkii reer kala sameystay oo kii kale ku labeeyay oo leeyahay iska joogti ka labaad baabad noqon lahayd oo laakiin aan soo meermay de ayaan soo noqday hasan noqotay waxaan xasuustaa inanka inaan aniga bari jiclaaday oo de wallahi waxaan garanayaa de heesaa la isu diri jiray ma garanaysaa heesaa jacayl la isu diri jiray qofka nacam qofka ximadu halkii ka taagan tahay aad ku cabireyso ma uu isagu isoo diray allah ilaahay jacaylki cid buu iga furtee cifiyo joog bastiide meelan cid marin baan keligay jiciire ayuu heestaas isoo diray anna waxaan u diray ima waa shaqayrka imana warrami karo wadintan ka noole adigoo wara qorin heesaha wardina tirin sidaad wada jirkeeniyo weheliga doonta haddaanad heesaha wardibe ku luuqayn karin warqadna qori karin maxaad adigu doonaysaabe ma garanaysaa wuxuu isoo diray hees maxamed wardi qaada jiro allah naxariistay uu odhan jiray ma taqtaliil ya samxa guul istacjaliil atashti qalbi kulyoom tigamali cadiini kilma wasaamixiini wadawili khalaas kibirti uleeti 17 sana cumra suur cumra alqaram wa cumra almuna asmacna yooma jadna xubanaata fil amiira walbaqiya qalbi ta imikayase waa iga wada baxeene oo weliba beriga hindiga iyo marta maraykanka iyo cid mudo oo tini jaarlis baabadee noo joogtay waxa weyn wuxuu ku leeyahay khalaas imika khalaas kibirti 17 sana waad weynaatay imika 17 jir baad gaadhay cimri suhuur yacnihii cimrigaagu waa cimri alqaram nacam cimrigaagu waa dheer yahay nacam ha dheeraado suhuur yacni waa ubax yacni qurux baad nacam suhuur ubax baad u egtahay ma garanaysaa maalin walba dee adigaan ku jecelahay saasahay ma gartay oo waxaan noo den la dhageysan jiray maanta waxay waa isku wada dhexyaaceeno jacaylkii meel yaro kooban unbuu ku soo koobmay waxaa jirtay xitaa inanta markaad ku dhaliilayso ina nacam qofka ay la sheekaysa taana u qalmin waxa loo hees baa noo jirtay ahayd badawga si dhoohane dhoobadu ku taalna waadigan ku dheehane ka dhuraaya hadalke goormaad dhaqaaqdeed dharka hortayna yahay goormaad dhaqaaqdeed dhaka faartayna yahay ninka ma marka ninka dhaliilayno imika laakiin nacabku darbiyada ha jiro laakiin mid baan halkan fursada doonaya inaan ka faa'iidaysto bari dhaweyd waad arkaysay fadxiya fiska fanaanadeena qiimaha badan iyo wiil la yidhaah mubaarak ba isguursaday ani markii wax layga weydiiyey waxaan idhi dabaylaha iyo duufaanka ku socdaan oga hayo qoyskaas isku raagi maayo kelmadaa laakiin iyaga beenin karo hadday horta iyagu isjeclaadaan oy cadowga iska difaacaan dee way isa sii haysanayaan laakiin dadka duufaanada ku kicinaya rag baa u badnaa ragga cadaalad darradooda ayaan maanta halkan ka sheegayaa dumarkuna inay markay dumarku u hiiliyaa baa wanaagsan weliba da ahaan anu markan u fiirsado waxaan leeyahay mubaarak qofkii lahaa fadxiye uu ka yar yahayo horta qayd u soo qaado oo kaale xambaar fadxiye inuu shan gu ama lix gu ka wan yahay mooyana habeen horta kama yara ilaahay baa u dhaliyey jir qorxoonida soohan ilaa 100 sano dambana mubaarak anu ma durayo laakiin
tusaale kalaan u garab dhigaya mubaarak waa inaan kayga fadhiyana waa inaan taydi waan isla jecelahay laakiin duufaanada kuwii ku wadayo waan odaygiina 80 jirka walaalkay rashiid gaab oo inaan yaro 20 jir loo dhisan soomaad garan hadama garata kismaayo jooga waa loo dhisay adiga 10 goor bay ka yartay ilaahay baan ku dhaartay sida ugu mabsuudsan tahay ma maleysan kartay iyaguna walaabad bay ku kiciyeen walaaxaysad bay ku kiciyeen soomaad garan qoladii tiktok oo leeyay daima ka idi kaaba dawladda u dhigmana lacag bay soo ururiyeen oo aqal bayba u dhiseen arooskiiba detach baa loo saaray waa ku isaa u daadayni marka rashiid gaabow iyo marwadiisi meedan duqayn ila waxa ay fadhiye marka dac ku duqaynayseen waa inuu rashiid meeshii soo galo walaalkii rashiid waan ku jeclaa adiga kuma durayo 14 baa ilaahay ku baney naaga qalanta way ku wada qalmaano waad ka wada dooran karta laakiin cadaalad baa raadinayna aniga maanta hadaan guursan lahaayo odaygu iga maqday ama dhintay ama meel kale ba jiro ragba ku harimaayay hargeysa waa laga dareeriyay hatta bal ka warran odaygi aniga ilaakaana waa kan 22 jir ama 20 jir guursanaya marka bal cadaalada naga hagaajiyo waliba baraha bulshadu waxay leeyihiin saamiya kumanaanaada qoomba sa ku duqaynaya kumanaanaada qoomba ku taageeraya ay walba way leeyeen aniguna dhamaantood markan imka siyaasadii ka baydhay inta arrimaha bulshada kala marmar baa la isugu yimaada laakiin siyaasadu saqduu dad badan baad isaga daba wareegaysaa aad ku kulmaysaan marka inta badan aniga laftaydiina waan u xiisay soomaad garan mid labaad qofka ku fikirku soo qoro wuxuu soo amaahday maaha waa wuxuu isagu qiyamka ku jira weeyaan nacam dadnimadiisi ku jirtay bay dunidu arkaysaa moogtay haduu wanaag soo qoriyo haduu xun soo qoro kolay anigu anigu mar hadaan siyaasadii ka baydhay de siyaasadu xanaf baylado dalkayga ku dumayay laakiin arrimaha bulshada qofkii gaar u laho bal hadda madaafiic soo rakib wa salaam alaykum adiyad bad mahadsantahay een waxa barnaamijka dabcan martin ugu ahayd faadimo ibraahin ismaaciil faadimo kaba gayoonayno hadii aynu maanta aynu afka u kala qaadno aynu markaas ka waransino balse faadimo een aad waxaad u isticmaashaa baraha bulshada waxaa jirta dhalinyaro badan oo TikTok isticmaasha. Sax. Siiba hablaha maxaad maanta fariin halkan uga faa'iideysanaysaa oo aad u diraysaa? Hablaha waxaan uga faa'iideynayaa. Horta dumar oo dhan tu imka la qabayo tu inay yaraba horta waxaan uga faa'iideynayaa. Dumarka la qabo mid baan uga faa'iideynayaa. Na ragu waa horor jaano horaan looga maraayo hog dheer baa la qotaayo ayuu taa la galaa. Soomaaydan garan oo la isku ma haleeyo. Na waxaan ku iri ninkaagaado sariir la jiifa. Adoo qaawan sawir laga hala galin. ila sawirkan todoba cishaan sugeynay waa kan xabiib xasuus xasuus dhac aduu doono isaga ku saaran buu kula galaya sawre waxaa soo dhan meel buu ku haystaayo ragu waa horor jaano maalintaad isdiidaan uun buu saaha wada ku soo oranaya waxaasaa nuumada ka haynay uun buu oranaya naa la galin soomaad gara waa tii la qabay inanta da'da yarayna waxaan kuu sheegayaa waanay fiicnayn banaagi meel rag jooga inay gasho naa is ilaaliya waa idinka arkaya wax adar u eg lagu ursiyaayo sakhraantaya biya lagugu dariya adigoon isagay wataa laga tukaansanayo ee hadhawna lagu leeyahay wallahi video duuba ma ka haya waa soo dhig la walaal soo dhig inta bilaash bay hay lacagti laga cunay soo dhig baad markii horeba oran lahayd laakiin waxaan jecelahay hablaha dhagta iyo quruxda leh dhibaatada horta ragga geystay horta dabay ama hadeen oo nin walba dumar buu la dhashay oo hooyo dhashay oo way martay uu dhali doona waa amaahad qaadatay oo weligaa ka dhamaaneen oo ilmahaaga ilmihiisa sugeysa soomaad garanayn marka waxa weeyaan nin kasta oo rafaad adduunyada ku galana ilaa adduunyada ciqaabta korkiisa ku marta ama dhashiisa ama tafiirtiisa ay ku dhacdana marnaba horta ma nafisaysa laakiin maanta haddaad qiimeyso baraha bulshada in badan oo wanaag ku soo gashaana waa dafood shuusha cabdallaah kamida 100,000 oo dhalinyaro oo rag iyo dumar bay isugu jirtaa oo waayeel iyo yar weyn bale oo jigjiga jooga garoon oo sar kacay waxay shamaxda u baxaysa waa adiga yaabay inaan yaro asturan waxa la moodaa isqaawiskii waxaasi inaan lagu gaaray sharaf inaan yaro asturan habeen iyo maalinba asturan weeye shuush cabdalla darajaday gaadhayna gaadho tiktok ka gaadhay ma jirto iyada iyo gabadhan kale imi kala raa boqorada ingiriiska maxay xalayda boqorada isteelka walaan leeyahay haykal iyo iyo boqorada isteelka mar haddaad sanateen u kala hadhayeen baraha bulshada boqorada isteelka waxaan jecelahay inantaydu inay guriga ku eegaato
oo sanadkii maalin ay la soo fariisatay ninkeeda inta kalena marwo reer dhaqanaysa ay ahaato oo isaga hooga hadho hadii meeshi bariis baa laga sameeyaa isaga ku filan oo fidiyo warar u soo dhiga iyo ku filan moqtay hadii kala nolosha kala way balaarantayba marka hadal kama gayoon karno hablaa hadaan waaniyo isniraahno tiktok waxad kaga dayataan شوش عبد الله يا بقرة استيل كسي واسترناين هبلها كلام جالس إنما أنا واحد كقطع يتان موسى سوول ناك هل هذا يقل أو كران لويان مركا موسى سوول ده وناك تدرك تدرك تي قروح ضلي واللي بقعد وحن وش على يكون قروح بدن تاي مركا خمار يحر التطوب جمع ديرة شوش عبد معي هيدين موسى سوول ناك دور سن ميس قروح ده ilaahayna dhagwaasiye waana geesiyad somaad garan marka laakiin waxa jira dad imka ku oranay qof baa la soo aaso dhintay facebook raadinaya wuxuu ku leeyahay xabaashi hebelka ayaan tii dhawad lagu waasay baa ololka kacay ama nuur baa ka kacay markaas dad ku oranaya la weerintii like iyo share baad inta ku heshay laakiin naar baad kororsad somaad garanin marka imka nimba ayaan dhawad wuxuu yiraahda gabadh baa shan caruur dabada ka foolatay halka almo ku kaydsamay ilmu xigmad buulay makan buu galaa oo ilaahay ku waraabiya oo ku siiya samaad garan makanka afkiisa haddu xitaa ilmo ku abuurma ma noolaadate wuu dhinta halkeed hooyo ka keenta warka marka waxa weey irsaq xalaala inaynu raadsano oo aynu ku raadsano wanaagsan mid kale waxa dagsoonaata waxa jira dad iyagu dadka cambaareeya oo u taagan ba inay dadka xasaradeeyaan oo ceebeyaan qofka ku ceebey horta xabaashu ku xaari adiga taadi wuu ku xaari taa bedelkeeda isna qabrigiisa wuu buuxiyey ilaa leh hore maayo ayaan geeriye midkiina ma horeysaane mid kale magdhow baad ku noodo jidka saraad maba maraya ilaa magdhow lagaaga qaado qofkan la cambaareynayo la caayayo naftaada murug ha ugu dhiman maalin aad aarsanayso nolosha barsaqay lagu raagayo ayaad aarsanaysa oo ilaahay hortiisu ilaahay kuugu baaleynaya oo kaaga goynaya qof walba moqtay marka imka xasarad diba badan waxaad arkaysaa dewaadiga arkay barihi bulshadu naartiina dadka waa ku gurmayaan laakiin hore barigi hore bar bulshana ma jirin hatta haduu ninku kufsado de kaligiiba ku kufsanayay cidlana wuu kugu kufsanayay hadii xitaa kolka aad iska aamusto istiraadada cidba kuma arkayna iska aamus oo ilaahayna uur kugu keenin way ku badbaadisa adiga san nambar ku qarsoon oo dogsoontay buu ahaa laakiin imika fidiyo baa laga duubaya mid kale bari dhaweyd xitaa kufsigaan ku sii socday gabadh baa xilli dambe doontay inay gurigeedii qoosh u garaacdo daqiiqdii bay soo ilowday tukaan halka ka soo jeeday aragto way carartay nin tukaankii hortaagnaaba ka soo yaro dhaqaaqay laba daarood dhexdood buu sii galay iyadoo daqiiqdii soo qaadato cararisa waa madaw ayuu ku dhigay luuqiibu la galay uu kufsaday dawaab la tahriibiyay leerurka waa laga kaxeeyay marka wallahi de anigu maanta baraha bulshadana aanu marmar u ma soo galayay inkastoo islaan aniga ila taray ila tartamaysa eeg hadda islaan maanta daadayda oo faadumo baraha bulshada kula tartamaysa ma jirto car hal la soo helo qaar baa lahaa aniga ugu qurux badan iyaga talaabo wanaagsan markaas qaar soo boodayna anaga ka talaabo wanaagsan maanta waxa doonaya islaanta aniga ila daa ee baraha bulshada igula tartamaysa marka laga tago ay iyo waxa halka iga dhig waxaan doonayaa ama ciyaaro ama adu ruwaayada kale waa tahay aad iyo aad baad mahadsan tahay dawadayaal intaas waxaan noogay barnaamijkeena kaftaniya kadis oo ay maanta marti noogu ahayd Faadumo Ibraahin Ismaaciil Faadumo Falanqayso tan iyo kulanti dambe dhammaantii waxaad kaga tagaynaa sidaasi iyo nabadgelyo.